سلطان محمد موسى نور او كما قاعد يرى سلطان ابو سفيان او كما اذا مدح رقميت كسومالي لان ايا وحا او كهل لي دور شادي سكوسيت كنايد اي قلياش ديگان كي وكيلة اي سومالي لان كان عضي وحا او سيقا عرا هنبالي او قدر عيدة مدى بوليس كسومالي لان او شاقين اي هايان لفنا برتي سورو قلسين دور شوين كسومالي لان كان عان قوده هان دالكا سلطان كواري مهان كهل لي ايا وحا كما اذا هدى لدي سي وحا كلاو مهان دقين الشعب وينا ري سومالي لان runtii iyaguna qayb weyn ka ahaa inay doorashadu si nabad ah oo degan oo xasilooni ah ay noogu dhamaato. Runtii waxay ahayd doorasho taariikhi ah oo aad u qiimo badan. Waxay ahayd arrin culayskeeda leh. Qiimaha iyo quruxdana waxa u yeedhay nabadda weyn iyo xasiloonida ay ku dhacday. Waxaan kaloo mahadnaqayaa ciidanka qaranka guud ahaan gaar ahaan bileyska oo qayb libaaxle ka qaatay waxa weeye sugidda amniga oo runtii waxa weeyaan kaalin wanaagsan oo qiimo badan ka qaatay. Runtii iyadaan si gaar ugu mahadnaqayo hoggaankooda oo ugu horreeya taliyaha Janagale oo runtii waxa weeyaan si farshaxanimo leh oo qurux badan oo waxa weeyaan isku dheeli tiran oo qiimo badan runtii shaqada loo waday. Waxaan la iyagana aad ba u mahadsantihiin, jazaakum allahu khayran. Waajib qaran baa gudateen, quruxdii qarankaa tihiin, lafdhabartii hantidii qaranka weeye boolisku, maadaamay runtii ka shaqaynayaan danteenna iyo deganaashiyaheenna iyo xasiloonideenna. Runtii waa u ducaynaynaa ilaahayna waxaa leenaha hawshaa culus aad waxa weeye gacanta ku haysaan allah ha idin fudaydiyo, waayo amniga marka laga imaanka marka laga yimaadiyo islaamnimada waxyaabaha ugu qaalisan inuu gacanta ku hayna waa amniga weeyaan. Waayo haddaan amni la helin wax badan baa suuragalay, noloshu maba soconayso wey. Marka taana waxaan leeyahay aad baa ugu mahadsantihiin, jazaakum allahu khayran. Arrinta kale ayaan kelmadeeda kusoo gabagabaynayaa wax weeyaan war ciidanku waa lafdhabarteena boolisku inaynu markaa waxa taageerno, iskarab taagno, taakulayno, had iyo jeer talada wanaagsanna aynu siinno waa arrin muhiima weeyaan inaan ka ilaalino had iyo jeer wixii xagal daacinaya ama quruxdooda fool xumaynaya iyadan inaan ka fogaano weeyaan. Cid kastoo rabta inay amnigeenna khalkhaliso ciidankeenna iyo waxa weeyaan saraakiisheenna ka shaqaynaysana runtii ay waxa weeyaan dhaliiluna ay u soo jeediyaan inaan iyagana meel uga soo wada jeesano weeye. Waayo doorashadaasi waxay muujisay hagar la'aanta iyo dadaalka ay bixiyeen iyo runtii waxa weeye tacabka iyo rafaadka ay u mareen dadkoodu siday ula soo bixi lahaayeen madaxdii qaranka matali lahayd, masiirkiisana hore u wadi lahayd. Aad ba u mahadsantihiin, ilaahay miisaanka xasanaadka aydinku daro.